بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مركز كلهم وناكسن كسر دوادا دبك هذا وحنا كذا هذي دونا وقتی معلومه هنای کد عین شقاقوین که ایو ربشده ها داد بدن نقلافت نفت آدی قار کلنا حبسیه دو تحابی دل کیثوبیا رئیس وزاره دل کیثوبیا بی احمد آلا شیعه یه اینو کسی چه دخویه داره ما دل شاهان لکین داد آن لحظه دلی آرام ما کتر سانه ای شیعه ام با این شک او کج رو عده او کسی چه دو حتی لکین وارز وزاره دل کیثوبیا وحول حدی ضد بدن او کسی که قومیت دارمدا او کارکتی اما افکار دوونا حکومت دا او سو گروذن که کیه ایوری با حس بگیس سیاست داد بی بی ارمه ها سمرک ایدعان هری وح او وریه چه معقل دو برنامش کن اینو فرانگی اینو وشه گی این ارنتانی ایگول سیاست داد اطهای قومیت احمرده سید و کرنا ایگول در سیاست داد اطهای قومیت اورومادا مرکز لعاقو این فنان که عان که های هچالو هندسا لوگود لی عاصمه دادس آو میت کیسی لوگو آسیوایو سلام مرکز سینا انت هلیکوپتر لوگو قاضو لگیه میشی و کرده شی آمپو هد با قومیت اورومادا وح ای بلودی این ای دبالتگیو اسمایشو ارن تاسیس عفون قومیت احمرد وح ای سمايسي دبالتگيو وين او اي ارنداسي كسر دوينيسو وحنا ايجي دونا بالدبالتگي داسي اي دنتا ايكليه هنا احمرد كامعو سردو هري وحنا نقول ان حالذي وجودن بيه يتو بيه ادو من نقول انه حركي يدباتوين كي كلا ادعي وحنا ايجي انه تي احمرد احكي حال كده مره تي احمرد هو اي ما شاء الله هو بشاره سها سيتها وای گردن میکمید گولیه اوهوی نه قرن یک ویلا با تنات اوی وار کنن تای بلوگا گوله است باس عندونه هیه بلوگا گوله است باس عندونه یه دبال دیگه ابی احمد حی سمعیان حی کودرین نمکی گر احمرضا ها بقره تویین کی حبشده سوچی مدت در دلکی توی بیکسو تل نی وودن بی حيلة سلاسي حيلة سلاسي يمكن يعرف رستفاري يو تادروس يو منيلخ يو واحد من هذول نوع عاصة ضد برضه أنت إحنا قليلين من جسد أودن بي ها ما من جسد ده وحوها كريتري وها هو كان ملتري كوي من بها بقرة يوم وناحين تاك رسود أحمر ماحين من جسد يوها من جسد والله يتاب وها شعرت كوفرات بوها ولا سوى أحمر ما ينمي ما هي أحمر بصير كان يتعبتوا وها ينلك يعني هو دتك الأحمري قومي ذهن شعبت كونفريد سيدا كان يهايو كالوها سيدا كان يهايو كالوها ها حيلا دزالين ساقا نفتر كيسو سوى اللايتا ما هاين حيلا دسالين وانو باي كاسم سكو قولايا هاي وقولا ير مارتي سنوى وينو سيدا مارتي عدوانتا وانا يلوت كوالي لهذا وي وشعبت كونفريد هالكا سيدا كان يهيم ايه مركا
لكن واحد كلا بغرتوي ذا حبشية ها بغرتوي ذا حبشية ها حبشية ذو مصومرين مدحوين عادي مين الصومرين بغرتوي بيجا هاي مركا حبشية ذو شلايتو وحي كبل لودي وحي باللابين جبل دقيو ووين ويسوقوا صباحيا فجارة ياشا ومحنكو إلى هذا يتمشى أرامضو أي بلايدك عنيسي يجو حي سوقوا صباحيا فجارة ياشا يجو بورل ووين ونمك أحس أي كوس ورنجين أبي أحمد أو كريو oo maxaan ku leeyahay dreeskii qaba militaryga shaarka iyo sarwaalka tuutaha uu ku qarar markuu xidho markuu maartay xoo nafta u yaabo soo qaba alaayay tahal ahmaro dabaaldegaysani wuxuu hor dhac u yahay sida iyagu ay aaminsan yihiin guulo isdaba socda guulo isdaba socda maxay ku guuleysteen iska guuleysteen waxay ku guuleysteen wax badan bay hadda ku guuleysteen wax badan baa u hirgalay waxa guul u ah dilkii fanaankii caanka ahaa hajaal hundisa guul buu yahay in fanaanku dhinto guul buu ka ko sababtoo ah ragii ay dilka ku xukumeen buu ku jiray cidi dooni ba hadisho ama ayagu hadilaan ama dawladdu hadisho ama balaay kale hadisho ragii ay dilka ku xukumeen buu ku jiray ninka dilkiisu guul buu yahay waa ko ha haye sababtoo ah xukunkoodii oo fulay weeyey ko waxa kale oo guul labaada in lagu aasin magaalada adisaaba ماش كل شيء لقي ها وحكروا أقول صدق هذا إن بقلال أرما اللود لي أو مركي أي كدي ديان أما بقى أي كعذون كأما جدود كأي سميين إن حبت بيرك اللي جلده عي هو جام يعيش ودينا حبس الله تحابي إن بهالأيام كاتي وح قيمين يقدرين أنا أنا لسينين مواطنين تقومي هذا أرما ذاك سو شيء ذي شو هالركح لي ها يهو جام يعيش ودي أدن وأقول كلا وين يانا sawta markii sidan hadda loo dhaqmay oromada waxay muujinaysaa inaysan ahayn muwaadiniin oo iyaga iyo jigjiga isku mid yihiin jigjiga hal gabadh haday banaanka u soo baxday kaara la soo saaray ya soo saaray axmaarada ciidanka military waxay doonay baa noqdaan ama oromaha noqdaan ama axmaaraha noqdaan ama wax kale ha noqdaan waxa ku mideysan yihiin waxa jira mooyada dilka Soomaalida dadka kale Itoobiyaanka waxa kale ay ciidamada military soo saaray waxa kale isku waafaqsan yihiin yaa Soomaalida dilkeeda سبحان الله نوعي مركز سومالي ذا لولا دقميي يا أرمال لولا دقمي أو مواطنين ما حقنا أما بلا حبا إنا كم مضاهر هذا نقول هذا لك يتوبي واسيدا حد قابك أي وحص عدان قوم وچنا يو وقول أحمار أسوهيتي وحكالي أقول أه وقولي بقول وينو أه إن مانتا لا أغار سانا يو دمان دادكي وحقالك أها إقوم يد أرمالك سوچيري guusha kale ee weyn ee muhiimka ah ee kamida waxyaabaha ay u dabaaldegayaan baa waxa ah in raisul wasaarihi oo magaca oromada wato uu ku shaqeynayo aragtida iyo afkaarta qoomiyadda axmaarada isagoo oromada ka dhinnaan ha saaxiib way taasi oo ay u arkaan dib dambe inayna suuragal u ahayn in oromo u soo istaagto saaxada siyaasadda ee hoggaamineed ama saaxada hoggaamineed ee dalka Itoobiya isoo hoggaamin karin sababtoo ah kan ayaga gacanta ku haya kii kale ee yimaada ee aan iyaga gacanta ugu gelinna waxay taageen waxa ma hoggaamin karo oo kan afkaartoodii aragtidoodu ku shaqeynaya waayo waa oromo way ku leeyihiin oo isagu aqliyan iyo maskaxiyan iyo shakhsiyan ma aha hoggaamiye ilaahay baa inuu soo abuurin bay aaminsan yihiin cidan iyaga ahayn leeyahay wax hoggaamin intan ku dhaqaaqna waa fikirkaana waa fikirkoodii aragtidoodu waa runtoo taas taa waa run wax allaale iyo waxa uu sameynayo iyo talaabooyinka uu qaadayo iyo waxa uu ku socdo oo dhan waa wax ka imaanaya nimankan la yiraahdo axmaarada وليبا قيبتو ذا حاك تركة نعم ايو حي لمد يا ها با كوان مارك تاي حاليا نعم ايو ان بلد ايه قول اللي لهذا يوغن اشرا او يوغن سيير مارك تاي وحاسا ان محاكو لهذا يتو سي نوكي سي يو دي لديه جري اي سوبة دلي شبه هده هو بيسانا جيمبوت سبن ان ايو نفتو سامي بيكولي يهينو وسامي بيكولي مامول كهان دا احمارة دا كالين وين بيكولي يهين على اي اتحال ahmaro dabaaldeg bay ku jirtaa si fiican bay u dabaaldegayaan waa guulo isdaba galay oo aanay maaragtay ku fakerin oo si lama filaan ah in rabbi gacantooda u soo galiyay wax loo dabaaldegana de way yihiinba adigu hadii guulahaas kale aad gaari lahayd oo cadawgaagii ilaahay uu maxan ku dhahay tashada shidaad uga bixiyo de maxaa waa dabaaldegaysa xabad u leedahay inaad dabaaldegto abi maxay ku tilmaamay yaa abi waa boq waa hero bay yiraahdeen waa geesi kamid geesiyaashii in soomaali Itoobiya waliba kuwoodii ugu waaweynaa boqoradii Itoobiya soomaali baan ku yiraahay salaasa oo ay caabudi jireen
meelo badan abtunow adduunka laga caabuday iyo kasareysiin iyo kasareysiin xayla salaasi waxa laga caabuday dalal badan baa laga caabuday Latin America ku yaala ya caabuday ya waxa laga waxa caabuday maxaan ku dhahay tanimanka la yiraahdo Brazil baa laga caabuday oo Jamaica laga caabuday oo waxa laga caabuday in Chile meel dal ku yaala meelaha Sudan baa laga caabuday nimanka timaha baxso Soomaar timaha dareer miyaqaan waxa mariyaane saynta maartay sida saynta geelo kale isku laalamay timaha dheer rasta baliyaha moqta waxa ay caabudaan isaga caabudaan habashida naftirkeeda qaar ba caabud jiray oo Itoobiya mar waa laga caabudayay Soomaali garan ninkiinu caasaabi ka sareysiyeen marka waxa weyn waa guul weyn oo Axmaarada ay gaadhay laakiin intay sii socon baa su'aali ka taagan tahay cadaadiska iyo ciqaabta orma lagu hayo intay sii socon baa su'aali ka taagan tahay Axmaaro dhanka kale waxay abaabulaysaa oo ay diyaar u tahay inay guluf qaado aan weliba waqtigiisu fogeyn mudaharaadkan iyo waxan iyo waxan maartay hadda ay ku taageerayaan Abiy Ahmed waxa weeye waa ku xumeyn Oromo laakiin caray qabaan hadda hal qof oo Oromo ah kuma dhex jiro maanta hal qof oo aan Axmaar ahayn maanta kuma noqon gobolka Axmaarada ama deegaanka Axmaarada cid dooni ba ha noqdo qaar hore bay isu laayeen oo u kala baxeen oo ay u kala tageen oo maxaan ku dhahay Benishaangulko kale Soomaali garan qaar kale oo maxaan ku dhahay hore isugu sii dhex jiray oo Oromo oo qaab uu ku joogay iyagana waxaan ku yiri koodi u dambeeyay ciidanka military ka soo daabulay hal qof oo aan Axmaar ahayn maanta gobolka Axmaarada ma joogo hal qof oo aan Oromo ahayn gobolka Oromada ma joogo hal qof oo aan tikri ahayn gobolka tikri ma joogo hal qof oo aan Benishaangul ahayn gobolka Benishaangul ma joogo ama state-ka Benishaangul gambeella kadalik canfar kadalik laakiin meesha la wada leeyahay lagu mideysan yahay Ethiopia ha waartada lagu hayo waa Jigjiga oo waliba ay rabaan dibka soo socda Jigjiga isku dhex dagaali doonaan labada qoomiyad ha Oromo iyo Axmaaro Axmaar baan gadeeda si tumanaysa waxay oo dhan way diyaarsatay waa xuk rasmi weeyaan inay diyaar u tahay Axmaaro in ay fira ka duusho Jigjiga haddii awood muqoonisa oo xakamaysa ayna helin way sababta maamulka meesha ka dhisan iyagaa iskale ma ora garadaase anaa leba Allah darta adin anaa kuleba maamulka meesha ka dhisan iyagaa iskale say guleeyeen maamulka waxa ay doonaan ku yeeshaan maamulka meesha ka dhisan iyagaa iskale iyagu u shaqeeya iyagu maamul u yahay iyagu maxaan ku yiraahdaa to oo la tashada iyagu maartay wax isweydiyaan cabsi kama qabaan waa adiguna wada ogtay waxba ka warwareegin Jigjiga markay ay wax ku qabsanayeen xafladaha ku qabsanayeen waxa weeye waa ogeyd gabdhihi Soomaaliyeed ba loo diiday suuqa inay ka soo adeegtaan kuwii caraysan maxaa u maleysa marka way faraxsanayeen way dabaaldegayeen maanta iyagu caraysan oo baangadatuntay miyaad u maleen in la dhihi nee bardaar aad baan u maleeyaa yaa ma haddeena maxaan ku dhahay isbeddel kale oo san imaanin oo aan awood meeshooda ku xakamayso oo ku muqoonisa aan la helin Jigjiga 200 oo kun oo Axmaara ah oo baangado iyo wax walba qaarkood ah xitaa qoryo haystaan baa jooga sawir ah oo isin yihiin xaqiiqda hadii laga leexleexdo moogtahay wax ka xun baa la sheegay wax ka xun baa la sheegay oo Axmaaro awooda gondar iyo ku leedahay meesha la yiraahdo Arbamin iyo meesha maxay ahayd iyo Bahardaar iyo ay ku leedahay halka ay ku leedahay mid ka xoog badan bay ku leedahay Jigjiga waana cadaan wax la qarinaya maaha hadaa isku dayda adiga xaqiiq jirta inaad daboosho awooda ay leeyihiin waan ognahay maxaa diiday marka inay Oromo madaxa kaga guraan Jigjiga maamulka muna xakamayn karin ma xakamayn karo bal wixii dabaaldegaha loo fasaxay laakiin wixii qalalaasaa ma la xakamayn karin waa gooni waa in qorshe uu ku mahadsan yahay madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar xalay waxaa arkay isagoo isugu yeeray odayaashii deegaanka laakiin uma baahna arrintan odayaal uma baahna maamul adag oo gacan adag oo bir a ku qabta oo kolka hore bilaaba in la raro dadkan horta dhaniga guura sababta way caddahay inay fadqaran la sameynayaan way caddahay wax qarsoodiya maaha Jigjiga waa laga ogyahay inay isdiyaarinayaan oo qorshahaasi uu degan yahay okay aan Jigjiga labana marka arrinta marka Axmaarada meel kastoo ay joogto dabaaldegaysa maad ku jirtaa ha haye dee guulaha aan soo sheegnay bay u dabaaldegayaan taa kale waxay isu diyaarinayaan inay iyaga Oromo madaxa isgeliyaan ha meel kasta waxay aaminsan yihiin oo ka dhaadhacsan Oromo inay ka adag yihiin Oromo marka hadduusan hal qof oo Oromo uusan gobolkooda hadda maanta ku nooleyn meesha ay food isku galeen magaalooyin waxaa jira ay daris ka yihiin iyo deegaamo ay daris ka yihiin
oo galbeedka Oromada ha baan haaga shawaay maxaan ku dhahay halkaas deegaamada soo dhan way isku dhex jiraan magaalada Oromada gobol xuduud beleen miya fiiri bariga shawaay iyo galbeedka shawaa midna waa Oromada midna waa Axmaar waana hal gobol iyagii baa loo kala gooyo Axmaar qolana waxa laga dhigay galbeedka shawaa qolana waxa laga dhigay bariga shawaa way isku dhex googo'an yihiin oo marka magaalooyin badan oo Oromo ay leedahay maya magaalooyin badan oo maamul ahaan ama dhul ahaan ka tirsan maxaan dhul ahaan waxay ka tirsan yihiin deegaanka Axmaarada ka soo qaad tusaale ahaan dhul ahaan waxay ka tirsan yihiin deegaanka Axmaarada maamul ahaan waxay ka tirsan yihiin deegaanka Oromada ma la zanaa filan ka keenay moqti sababtoo ah nidaamka dawliga ah ee shaqeeya wuxuu ku dhisan yahay hanaan federalistic oo ethnic ah qabiil ama qoomiyad ku dhisan marka magaalooyin badan oo dhulka Oromada ku dhex yaala iyo Axmaarada deganta ay u badan tahay yaa u badan weeye magaalada Axmaarada u badan Axmaarada maamulka la siinaya Oromay guur magaalo kale oo ku dhex taala deegaanka Axmaarada dhul juqraafi ahaan ka tirsan yaa waxa u badanaya Oromo u badanaysa Oromay maamulka nadaale Axmaarada laga soo dooranaya haa marka dhulkaas laga yaabaa inuu qalal iska dhaco halkaasay ka dhici haa waxayna aaminsan yihiin Axmaarada oo ka dhaadhacsa horta way hubaysan yihiin Axmaaradu Oromada ma hubaysana laakiin Axmaaradu aad bay hubaysan yihiin xaggan way soo karteen hubka Orom Axmaaro hal naaskeed nin gaadha oo aan qori haysanin kuma jiro dowladduna way og tahay maamulka Axmaaradana wuu og yahay maalin walba Soomaalida maqlaynin hubaa xuduudda Suudaan lagu qabtay iyo hubaa xagga kasoo gala Addis Ababa lagu qabtay iyo booyado loogu talagalay shidaalka in lagu qaado oo 48 ah oo hub iyo rasaas wada yaa Addis Ababa lagu qabtay oo gobolka Axmaarada u jeeda kuwaas waa xabad la qabanayo la sii deynayo oo warbaahinta la tusinayo soo garan toos buu hubku ugu galay Axmaarada qof Axmaara oo aan hubaysnayn ma jiro qof kasta oo Axmaar waa askari wariyaasha Soomaalida ma arkayna wariyaal lahaad maxaan ku leeyahay Soomaalidu ilaa adoonsaday ku fiican yihiin waa in la garaaco waa maleeshiyaad qaysaska Axmaarada nin walba qorigiisu haystaa wuxuu diyaar u yahay inuu duulo sababtoo ah waxaa ka dhaadhacsan dadkii iyaga Ilaahay u abuuray inay xukumaan ee ay lahaayeen inay hoostooda ka baxeen xoog waxaan hore ku socon karaa ma jirto sababtoo ah Ilaahay inuu u abuuray dadkan inay iyagu leeyihiin baa aaminsan yihiin adoo ninkaad aaminsanayd inuu xoolahaagii yahay oo isagii gurigiisaba leedahay hadduu ku dhaho ka waran imelihid awal horena lagaa soo dhaadhiciyo lagu sheegay dadka inaad adigu lahayd taariikh ahaana aad wax kaba soo gaadhayba kuwii hadda maxaan ku ilaahay xilligii salaasa markii la dilayay 1974-gii bay ahayd soo garan odayaashii ama raggii xilligaa xoog lahaa askarta ahaa ee dadka la injiray baa jooga iyagoo Abiy Ahmed hadda dhibaatadan ma aragtay dhacaysa iyo hadda dadkan wuxuu xiray waxaa ka mid ah Iskandar naga oo maaragtay nin Axmaara oo weliba Axmaarada aad hero ugu ah waxaa kaloo ka mid a telefishinkii Axmaarka ah ee weliba agjirka SSTV baa ka mid a arrintaasi maxay iyada maysan waxaa loogu gabanayaa wuxuu ku bareejeynayaa Jawaar Maxamed iyo OMN yuu ku bareejeynayaa mana sii haysan ma sii haysan karo beentii Suudaan waa suuragal hadda in la sii daayay laakiin isaad inta uu xoogaa ah wuu xidhnaani laakiin Iskandar Iskandar naga ma xidhnaan karo ma aaminsaniba hadda anigu inuu xidhan yahay waa la xidhay iyo waxaas waxa weeye waa dhaga ka hadal weeyaan dadka lagu dhagay hadlayaa mooyaane waxba kama jiraan Axmaaro oo Iskandar naga laga xidhay waxba mayna samaynay way dabaaldegaysaa mush macquul dad caqli laha nahay oo Ilaahay abuurtay wax fahmaya waa garan siyaasadda meesha u socota iyo meesha waxa ay yihiin waan fahmaynaa Oromada lagu dejinaya oo maaragtay indhaha caalamka la tusinaya mooyaane Axmaaro oo Iskandar naga ka xidhan yahay Iskandar naga ninkii maamulka gobolka Addis Ababa maamulka ka garab dhisay weeyaan sharci darro ka weyn oo la sameeyay miyaa jirta maamul dowladeed oo lasoo doortay oo shaqeynaya maamul kale inta laga garab dhisay liyahda maamulka ma aqoonsanin ma jiro sharci darro ka weyn oo dowlad laga garab dhiso marka waxa weeye ninka laga adag yahayna waa la yaqaanaa Oromo oo maxaan ku ilaahdaayto waxaan iyadu keentay yaa abaalkeedii waxaa laga dhigay wixii iyadu ay u soo dhimatay ee keentay in ay si fudud oo farsan oo aan meel jirin oo dhibaato ka soo dhicin aan dhibaato ka dhicin in lagala wareego Abiy Axmedna maalinka hadduu Oromo ka adkaado anigu aaminsan inuu ka adkaanayo laakiin maalinka Oromo ka adkaado si ka xun sidii uu Colonel Mucamar Al-Qadaafi u dhintay buu u dhiman Axmaar aan u dilin waa la jiidi haa
وياي بالوسوينا ما أنت اللي تشيد دهنا الله يعين سوينا كل يوم واحد مده يسقي أرمى ويكلا دنتين وحي هذا يسوس صهرين ويسقي أحمر يسقي أحمرنا ماشي كوكا لبرتون تان وانوغان دونا هل كان برنامج كوكو جنو وحي دمبا كسوكر ورر كيثو بيانا كلا سعودا SSTV يوليبا دلتشيري تيفي تاني قران دمبا في أمان الله.